معنا طرق مسيوعه يمكن استعمالك في الصور ان شاء الله. وقف الصور حتى لو يصغيره وسمعنا دورا ميسكا سوتي بدورا ورد تو استعمالي اي صوب ارمي مثلا دورا ورد تو استعمالي اي صوب ارمي دورا مكو صوب ارمي دورا لو شوي دورا ما يشارك قد في اسكا انتو سي استعمالي كل حالي مكتري يبا مكو استعمالي ما يبقى عكي مكتري وكتريبي يبا حالي صعب الله اسكو بدري يسير الله سبحانه وتعالى ومع فيه اي شارك في اسلام شوف حتى لما يشارك وقالي انو حد مكو حقا ميسكا تبو كسو قادو قدرتي وصول استعمالي حقا ما يمنادو ان شاء الله بسم الله قادو وعلو رأي دور ان شاء الله بقايقا ونكمل عمد دور ان شاء الله قبل اللي جاهدو دعلو محمد aniga oo xanuunsan oo jilbaha ka kicila iyo lafaha ee oo adiga dhabarka hoosood intaan ka bararan cabdiwahaaba iisa qoray xabadaas ilaahayna caafimaad oo igu siiyey aniga oo ishaan macnaha dhinacaadana xanuunaysa neerba tabcanna ana kan u siiyey aadan u caafimaaday qaar badan oo qaraabadayda kamid oo gabdhahay kamid yihiin oo dad kale kamid yihiin oo aan ku daaweyn waa jiraan midkaasoo qabo waa naftiida ruuxna mada dadkii kale kuwan siiyey kan isfishinka soo qabo kan isfishinkana waxaa siiyey gabaran adiga dhalay waa caado wareer tabcaanla gabaradu waa qashiya caado wareer tabcaanla tabcaanla oo dabarka iyo madaxdooda tabcaanka ah oo isaagila aan waxaa siiyey laba xaboo noocaana kii hore xanuunkii hadee kii dambana caadadii u saxantay oo sartar lagala daaray ilaahana dallaalo ugu soo qaray bashir brotian gacanta ku hayso waa brotianas company bal brotian waxaad u isticmaashay iyo bal sidaad ku noqotay ilaah subxanahu wataala caafimaad u kala kulmiyey ayaa insha allah noo sheekeyn doontaa aniga insha allah aniga awooda waa isticmaalay marka hore waxaan leeyahay inni iyo si xaqiiq xanuun jirtay haye waxaan ku tiri karaa ka yahay waa iyo tiimay shirkadaas sax waa isticmaalay suuq ayaan isticmaalay sax lay hayaa waa maasan tahay bashiir oo kumada celina kaantiyo bashiir wuxuu leeyahay wuxuu kelibaa xanuunaysay kelibaa waxaa iga jira dhagax dhagaxaas baan wuxuu ku leeyahay maan shaqaysan jirin dhibaatooyin badan baan kala kulmi jiray dhan wuxuu markii dambe kaalishooman laba xabo ah iyo waxaan isticmaalay laba bukisa iyo xabad jitsaana isbuuc kadibna dhagaxii baa sidaa iga soo dhacay oo dhagaxii baan soo kaadiyo dhagaxii kaadi soo raacay waana bogsaya alxamdulilah waa maasan tahay bashiir oo fariisan kartaa adiguna waayahay bashiirkaasina wuxuu ahaa bashiir buu ahaa oo isaga nooga sheekeynayay bal wuxuu kimbaryan brotsi kala kulmay qofka saddexaad oo insha allah isna xaggan imaan doona oo isagana insha allah tusamaa ka noqon doona brota kimbariga waxaa la yihahdaa cali shiraar casoble cali shiraar kusoo dhawo adiguna xaggan Excuse me. Court steps.
الله الرحمن الرحيم واي مغلس عن صمت مكبوه رئيسة وحانك عانتك السراء مكبوه كورت سابس علينتي انت بيبتي انت بيبتي انت بيبتي انت هي كالشيم 2 ستيب وري داود اللي قري انا وحنا سمك عن تيانس وقت وداود عن ستيب وري هدي انا كشكي قابك عن هاي انت انا امان تيانس وحن اد يعني اقول اللي تي او طب انت بردربا نقول دي دال بدن عذر كليرا معانك عن با سكرتا سدا وطبعا نمبا وكا سدح سنو iyo lix bilood iyo abaf aan intaan dareemin intaan dareemin taas ka waayay aan dareemin oo horay waxaan ahay nin maartay oday oo ku fiican xagga maartay jimicsiga badbaadiga tababarana ah dad badan tababaray muddo intaan waday ayaa waxaan dareemay tababar darro daal anigoo wada tababarkii dhakhtar marka kaadida ayada ku xukumeysa adiga ma xukumeysa macaanka sidaas aad qofki maartaa intay ku dhacday balloogii sheekii waa noocaas marka waxaa marka la kulmay odaa adeerkii aan u sheegay muddadaas kadib in dhibkaasi haya waa xaligii dhakhtar markuu u horeysa la cabiray dhiiggeyga sokor laga sheega macaana waxay noqotay 262.8 waanin waayey maxaa yeelay anigu qof caalaminteynayo oo salaada subax ka bacdi ilaa hal saac tababar bixinayo funaananta markaan iska siiyo markaan saas u joojiyo biyo badan ka seynaya baba u caseynaya liidankaas badan yani gubaya sokor baa ku dhici karta ma aaminsanayo laakiin qadrat illaah ilaahay qadarkiis wax walba ku iman kara سكرتي إن أيتي من إلى درتي سمعت إلى حق سيات من الآمني كبعد وحام وذا كل مي وصاحبنا عنهم جلعوا ومقاسم هيا هالدوذاها يوم دونلاين كيس آه ليراه محمد إمام لبدا سين وشي كي قلت فيها يستا شغوين كلا نسمو إنه دلال وحليراه وسيستم كمعنا كبدا قلن آه شغلان marka ugu sheekay way soo taxayeen waxay ii keeneen doctor ahmed oo maartay abaa horeer atiisa xafiis markuu ugu horeyso ku yila ah waa uga sheekayey doctor ahmed wuxuu igula taliyey markuu lacagta uu jeegareeyey markuu sabati iga jeegareeyey waxay noqotay 317 markaas ah waxaana soo macna xataa markaas waa ugu talagalay in la baaro wuxuu ii qoray ugu horeyntiiba intaan ayuu qoray jetson iyo caleenta antibiti iyo calcium 2 xabad xabada uu soo qaaday laakiin wax badan baan qaatay bishii ugu horeysay markaan qaatay wort serviceka iyo labadan kale 15 maalmood gudahooda waxaan dareemay awoodii oo soo laabatay aayelay halkaan ilaa irkaas waan istaagi jiray awoodi baa ii soo laabatan dareemay waxaan dareemay ilaahay fadligiisa alxamdulilaah in kaadidii ay kala dheeraatay labalaba sac isu jirtay in afar sac bishii kale markaan gaaray waxaan gaarsiiyey ilaa duhurki inaan dukan karo oon gaarsiin karo way sidaan dhowri karo markii bishii saddexadee dhammaatana ummadda ayaan ka mid noqday oo maaragtay kaadidii ayaan xukumi karaa waan caafimaad caafimaad badan ilaahay siyoon dareemay oo kaadida marka aan doono aniga xakumayo markaan doono isku shahaadaayo haddaan doono la iska daynayo marka caafimaad ballaaran baa ilaahay u siiyey saddexdii bilood markaan saas ku dhamaystay doctorka ugu cabiray wuxuu yihi hal bil kale ku darso waxaan qaatay scorolin halkaan dartaa alaat scorolin iyo jetsan yang kata dia labadaas ay ugu daray marka labadaas markuu ugu daray waxaan kale ugu daray markaan shan sadamaystay calcium 1
oo xanuunka iyo daalka badan iyo alaagaa tamar yeelaysa. Markaan bisha afraad dhamaystay uu daaray negative baan noqday. Ilaahay hadda wax cudura amba xanuuna oo macaana aan dareemayo ma laha. Toddoba bilood baa laga joogaa, waana fiicanahay, ilaahay baa ku mahadsan. marka haddii meesha aan tegay naftayda intaana waxu isticmaalin aabbahay waxaa joogay 98 sano jira. نفتير وحن قبل أبه أو سجاش اللي سديت سنة جرا. مرك أبه حال دي سوحي هذاي تيد وادم بيد وانتا هي. إن قفدة أو هاي. بنتك أبرسات كلي رواج جاي. إن بدنا لدوي هاي. وها كلو جري. صون صون يو كبوري. صلاة وحواي. والدوشي هاي وحال ده هاي صلاة بلا لتاجي هاي. إن مسرح عواي وكلي هاي. إن تاسواي. مرك دوشي تيد أو صلاة لما كدي waxaa xusuustiis waa yareen saasa soo ah intaanan ku bilaabay. Markaan ku bilaabay waxaa waaye muddo hadda u qaatay xoog bilowyay. Waxaa uga daray taas gaas wax la yidhaaho oo ma taga cuntada marka ay calooshiisa tagtaba in lagula diraado malaysaba bannaanka u doodinaya xaggii deginay tiraad malaynaysa. Bas gaaska horta waxaa waa go'iyey wuxuu bilaabay in uu cuntada cuno. Wuxuu ku xijiyey in uu xusuus sameeyo. Waxay ugu horreeyay oo weydiiyey waxay ahaayeen maanta uu soonka aawo bishii soonmutaasigama soomin mana ogeyn xusuustu ma jirin. Marka kan iyo kan xusuusta keena kanaad hadda ku sheegaysa inuu xusuusta oo marka aysan sharxaysay waa arrintaas waa run maxaa yeele aabbahay aan ku tijaabino waana ku aragnay sidaasaan u wada aaminaynaa. Anigu waan aaminsanaa in uu kan xusuusta soo xijiyay maxaa yeele aabbahay uu soo xijishay. Aabba keligiis kuma sinin waxaaye hadda wuxuu ka mid yahay dadka oo isticmaala dawooyinka kuwa kale u isticmaalaya kaydiya u soo gudbaya aniga horta problem oo gowsaha waa jiriy. Horta gowska gadaal ugu jira oo ugu hooseeya waa baxsaya banaanka u yaala kan kalena bishii soonkan hadda lasoo dhaafay labada bilood ka horeysa la baxshay. sidaas darteed waxaa jira neerfaa jireen oo dhinacan xanuun ah waa jiriya madaxa ilaa halkan soo gaaraya. Marka aan in badan hadlo waxaa shaqadeyda waxay tahay inaan warramo aan lacag ku helaa. Marka warkii haddii aan war badan baxeeyo oo in badan aan warramo waxaa imaa haysa daala imaa haya iyo madax xanuun oo joogta ah. Asxaabteydan la tashaday waxay isiiyeen daawad waxaa la yidhi waxay leedahay la yidhi saddex xagal geed la yidhaaha saddex xagalkaa ka bilaabaysa nidaamkaana ku wadaysaa. Tan iyo tanaan isku bilaabay waa waday waa waday waa waday kaligay muudinadaya saaxiibtay kama tagaya isku siyaan usticmaalaya. Markaan in badan wadnay haddana waxaan la tashanay la taliyayaasha dhinaca caafimaadka ee taymisaan la tashanay waa layga bedelay aniga iyadana waa loo sii joogtay iyadoo maxay cudurradeeda ka mid ahay. Horta buro ay ka jiifoysa intay wa oo halkan ku fadhiisato hadday jiifato waxa waaye ay kasoo kacaysa dhinaca kale u wareegeysa. Alxamdulilah burada waa soo aruursatay waa yaraatay waxay joogtaa hadda koray soo marta meeshaanay timid laakiin ma dhammaanin laakiin shaqadaanaa socota weli natiijada sax waa wada arki doonaa. Waxaa meeshaan halahaas haddii aan waday
سدح ناس بان استعماله مركان مدبلا ودون أمييي دكتور كمان كسر نقضي هو يقول ضري هذا استمر لينا دي جنت سانتي عن كل عليي هي كار سويستي مركان كل عليي هذا نواد أمييي كالشمونتي ولا سعتا هذا نبيشي سدح هذا عن كل عليي أنت يا كلام زنجي ورعي مش قدام يسبك زنجي دي بان لقاتي واد أمييي كدي واحد ترى دويين كلام ترسالي ربنا وها هافا مع عادم هونس كاستعمالي كواس عدد مالها رو أفكا ما سقى هيارا يعني مر والبون إلي يا ركتا قد حيث المشل وعنا يو وها أنا وعنا كما هرب هشا مركا الحمد لله عضو غدي هاي وانكعف ماضي الحمد لله إلا أكو قم هاد مركا وعني وحان كل يريد قلين يا دادك فلو ولي تجابين نبر ركتا قد إني استعمالان إن شاء الله ضد بدن أمقي أمكان شركة دراء وضيع كسو دعاجرة هو مارتي برويلو عاف ماذا جرى هو إكفشن عاف ماذا هو قاس ضعاف ماضي ولما انتم اي ما هذني الله سبحانه وتعالى مركه الهبكم حسن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.